baal yaro intaa la eeg oo madow buu gabadhii gelinaya. Bar hadduu wax duubaya xataa oo uu nin ahaan lahaa maan hadduu ahaan lahaa ee uu gabadhaa bahal weyn gelin lahaa bahal xunoo sida qoriga u mudmudaya buu gabadhii gelinaya. Gabadhiina waa qaawan tahay. war yaa ilaahay yaqaana war qoftan dadka maad ka qabataan war ma qoftan aad imika maama igu tilmaamaysaan ilaahay baa idinku dhaariyey anu qaswayn oo dhan baa hooyo kugu taqaana waan ku aqaanaa oo dee waxaa tahay qaswaynta maamadoodii baa tahay laakiin qof bila aadan oo quman oo caadiya hooyo uma tiid wallaahi inaadan wahayn kuwaad sheeganaysana waa lagaa soo daadiyey uuna trailer rumba kaa soo daadiyey walaalo maamo ma tihid umana qalantid adigii bay hoostu jika ku noqotay dumarkii yaryaraa oo dhan baad rabtaa inaad jika ka wada dhigto maya waa adiga raggii oo dhan kuwada tilmaamaya fartan uu idin wada la-eg yahay saqajaamad yahay adiga waa ku kane maxaa ku ogeysiiyey ragga soomaalida oo dhan maxaa ku ogeysiiyey ma habeenkiibaad ragga soomaalida gamkaga ilaa naagta ragga soomaalida dhammaysan riyooyinka ugu timaadaa waa adiga ilaa si kale kuma aragtide anu garanaya ragga soomaalida oo dhan ba safiisa o gala inaad leedahay iyo inaad riya ku aragto iyo inaad faaliso ood sixir ku baadho waxan ayaan kala garan lahay saddexdaabagood ku gaalowday waddo kuu bannaan ma jirto ma garatay dee anu ma garanayo kuwan kugu sheegaya hooyo laakiin haamadda ku goodaya sidan hooyo maaha naaxisho ragga isqabaya dumarka u nabadgeli iyagaa ku ganacsan intaan la eeg dumar haddaad leeda naayintan u leegyahay ee ka tag ninka iyada laftigeeda wuu yaryahay gabadhaa ninka guska yar uu qabo iyada laftigeeda intan u leegya wuu yaryahay adigoo kale maaha adigoo kale imika waxaad u baahan tahay ood rekwayr garaynaysaa guryo guuraya magaalooyin guuraya dad badaahaanoo adi imika nin uma baahnid rag badaahaan baad u baahan tahay inaad guursato nin baa raadinaya hala soo fadhiisan meesha saqajaamad yahay rag badan baa raadinayaa dhe waayo marmar waxba lagaagama qaadaya dee waxaad u baahan tahay inta meelood oo ka duleyshaba lagaaga xarayo trailer ma garata naaxisho naaxayadu kaa tagta iyo xisho naaxaarka kugu dhegiyo xisho naakuga ee kaasoo daaday ilaahay idinkii xisho naaxisho dhagaxaan baa kaasoo daadanaya xisho Me and my sadie, Mama Trick, smoke fosh. The man here is Sweden. Tagere, go bother Sweden, Joan. Trick, go and take Joan. Hospital, say, Ram.